فالكالي هو قرن نمضى يجريتان كسومالي لان كسو هرچيدا يو كوكاعي عبد الرسا خليف احمد واه قدوميها قولاها وكيلة دا يدبد ميركا تانيو انتي او كاقوستي دولدي او كاتر سانا ايا وحا او كوكاعي تلابوين من نمضى سومالي لان يوحي او دارتي كدنا شعب كقبلة بري سومالي لان ايانا وحا ايو قباقين انو اسعسيرو انتان حلك اللقا قادين مسؤولكاني وحنا انو كفر غينا ان مسؤولك ديبد ميركا او قادا يتلابوين مسير كيسا كدنا عبد الرزاق خليف احمد ايا كل اللقا تاي قدي ده دينا عاكرها ران اي موالميه وقدن بيسي كسوغنا مقالة قروي يصيد او كلي لاسعان ودو اي قوب كسوغليين inkastoo ay jireen kulamo qarsoodiya oo badan oo uu sameeyay kuwaasi oo qarannimada Soomaaliland iyo sida oo kale masabka uu ku magacaaban yahay ka dhana hase yeeshee tani waxa ay kaga duwan tahay sida ay warbaahinta u soo gashay iyo waliba kulanka uu la yeeshay gudida dhinaca ka raran aa Soomaaliland oo aqoonsanayn wadan madax bannaan عبد الرسا خليف احمد ايا كو دارتاي انو يلالين دونو midnimada Soomaaliland iyo danaheeda gaarka ah ay leedahay laba jeer marka koobaad waxa uu ugu dhaartay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada isagoo ah marka labaadna waxa loogu dhaariyay gudoomiyaha golaha wakiilada oo ahaa ninkii saddexaad ee ugu awooda badan Soomaaliland la kulanka gudidaasi ayaa noqonaysa mid ka soo horjeeda wixii uu u dhaartay iyo sida oo kale mansabka uu ilaahay hadda huwan yahay kulamada hoose ee aan la shaacin ee uu ku soo galay magaalada Jigjiga Addis Ababa iyo sida oo kale garoway oo ah xarunta maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa dhamaantood waxa ay isugu biyo shubanayaan kuwa ka soo horjeeda wixii uu u dhaartay iyo sida oo kale masabka uu iminka huwan yahay kulankan gudida dhinaca ka raran ee ay dhabarka soo taabteen siyaasiyiinta qalalaasaha ka waday magaalada Laascaan oo deedaha dabadiisa ka maamulay ayaa waxa uu isugu jiray toy iyo taageero waxana looga wada hadlay inta uu ogaan karo golaanshaha ay ka heli karaan imaatinka magaalada Hargeysa iyo sida oo kale jawaabaha ay kala kulmi karaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maadaama uu isagu ka tirsan yahay Soomaaliland waxa kale oo aan meesha ka marnayn kulankanina qayb ka ahaa inuu sii adkeeyo weeraha garaadada iyo waxa ay ka wada hadleen gudidaasi dhinaca ka raran mas'uuliyiintan garsoorka isku tilmaamay lana kulmay mas'uulka dibad meerka ka ah Soomaaliland ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa tuurta ku qaatay shuruuduhii laga doonayay dhexdhexaadin iyo gudi garsoor inay maraan qaabka ay wax u bilaabeen ayaanay ka muuqataa inay dhinac ka raran yihiin taasi oo ay ku lumiyeen kalsoonidii Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed